assalaamu calaykum waxaan barnaamijkeena ku soo qaadan doonaa xayawaano si qaldan ula dhaqmay dhashooda ama caruurtooda haddii ay ahaan lahaayeen si ula kacaya haddii kaleba aan ku bilowno shimbirka loo yaqaano cantaliyada waxay dhashadii yar ka tuuraysaa buulkii ay shimbiraha ku haysay cajiib ma garan karo halka uu shimbirkaas yar ku dambeeyey nolol iyo geeriba waxaanse islahaa waa shimbirkani oo keliya laakiin shimbiraha kale ee la eyniga cantaliyada waxay sameeyaan in dhashooda ay ka tuuraan mar waliba buulka waxaa laga yaabaa inaad la yaaban tahay dhaqanka hooyadani laakiin ogow in shimbirkani iyo xayawaanada kale ay ka siman yihiin in ay dilaan ama ay cunaan dhashooda mid ka mid a laakiin sida ay sheegayaan culimmada sayniska waxay shimbirtan cantaliyada loo yaqaan ay mar waliba ka takhalustaa dhasheeda midka ay is leedahay waa midka ugu tabarta daran laakiin ogow in mararka qaar ay si qaldan ugu turaan dhashooda buulasha waxaanse la yaabay inaysan marnaba u jaxaanjixin dhasheedii yarayd hagaag markaan bal ila eeg sawirkani waa hooyo jeer ah iyo dhasheeda oo jiinka webiga taagan laakiin muuqaalka guud ahaan suurtagal ma ahan inaan idiin soo wada gudbiyo sababtoo ah waxaa ku jira muuqaalo argagax leh oo dadka qaarkii aysan daawan karin jeertii yar waxay dhalneyd laba maalin oo keliya hooyadii dhashana waxay doonaysay inay dhasheedii yaraayd ay kala barto webiga agaarkiisa iyo waxa ku nool laakiin wax aysan filayn ayaa hooyadii dhasheedii kacay jeer aad u weyn ayaa dhashii yaraayd soo weerartay oo laba cad ka kala dhigtay hooyadiina waxay isku dayday inay ka badbaadiso dhasheedii laakiin kuma aysan guulaysan oo weliba yaxaas ayaa ku weliimaystay raqdii ka soo hartay jeertii yarayd waxaa isweydiin mudan maxay jeertu u dushay jeertii yarayd ee labada maalin uun dhalnayd dadka ku xeesha dheer durjoogta waxay sheegaan in jeerta ay mararka qaar isdilaan marka ay isku arkaan inay isku badan yihiin ama marka ay biyyaraantu jirto oo hal goob ay ku soo ururaan haddii jeer dheeri ah ku soo korto bulshadooda inay nafta ka jaraan si aysan biyaha ugu dhammaan waa sida ay ku fikirayaan waana qiyaasta sida ay sheegayaan khubarada laakiin waxaan ognahay in jeertu ay ka mid tahay durjoogta kuwa marka ay caroodaan aan si naba caroodooda looga hortegi karin wax walba oo la sameeyo jeerta keliyana ma ahan sidaasi waxa ficiladaasi sameeya xitaa libaxyada ayaa falalkaasi mid la mid ah ku kaca inta badan libaxyada aarka ah waxay luqunta kala jibiyaan cagabururyada ama dhashooda sida uu qof walba ku fahmi karo laakiin sababtu ma fahmi kartaan dabcan waa maya libaxa aarka ah markii uu ogaado in dhulka uu ka taliya ay ku nool yihiin libaxyo kale oo aar ah xitaa haddii uu yahay cagabaruur yar wuxuu si ula kac ah u dilaa wixii cagabaruur ee aar ah isagoo inta badan aanan dilin cagabaruuryada goosha ah wuxuuna intaasi cabsi ka qabaa inta uu xilka boobka uu hayo inaan lagala wareegin mustaqbalka ar libaaxyada iyo bini'aadamka isku ekaa oo xukun jecla weliba aan kugu daray sheekada inkastoo aysan quseen sheekadani libaaxyada aarka ah waxay dileen xitaa libaaxyada goosha ah marka ay ka diidaan inay rimiyaan laakiin taas beddelkeeda markii arrinkaasi soo noqnoqoto oo aarka sidaasi uu sameeyo inta badan yacni haddii uu dilo dhashooda ama golasha waxaa la arkaa in golasha ay u tashadaan libaaxa aarka ah iyaga oo weerar aan horay loo arag ku soo qaadaa ama ay iska dhiciyaan heer ay mararka qaar dhacdo inay nafta ka jaraan aarka halkaasina waxaa ka baran kartaa haddii bulshada ay isku duubnaato cadowgooda inay iska dhicin karaan gaar ahaan haweenka waa tahay bal markaan aan eegno xayawaanka loo yaqaano baandaha oo ah nuuc ka mida madax kutiga oo laga helo dalka shiinaha oo keliya noolahan inta badan waxa uu dhalaa laba caruura markiiba waxayna hooyada baandaha markiiba ay cuntaa mid ka mid a dhasheeda sidaan la socono shiinaha waa waddanka keliya ee laga helo noolahani baandaha loo yaqaan waxayna dowladda shiinaha aad ugu dadaashaa in noolahani uu aad u tarmo waxayna khubarada shiinaha bilaabeen in hooyada baandaha ay qiyaamayaan markay dhashaba iyaga oo mid ka mid a dhasheeda ka qariya si ay ugu qaadato inay dhasho mid qura waxaana midkii laga qariyey lagu koriyaa meel dhala ah isaga oo aanan dib dambe u arkin hooyadii sababtoo ah waxay hooyadii u qaadanaysaa inuu yahay baando kale oo hooyo kale ee dhashay lagana yaabo inay disho maadaama iyadoo aysan soo korin ama aysan weligeedba arkin hagaag markaan waxaan idin tusayaa wax aad ka yaabtaan xaasidnimo alamtaro dhaaftay kayfa luqunta la gashay waa shimbirka lagu magacaabo hudhudka ama guuguulaha oo ingiliishka lagu yidhaahdo kuku shimbirkan markii uu dhasho saacdo kadib waxa uu ku dadaalaa in buulkii uu ku dhashay ukumihii ama beydkii kale ee hooyadii dhashay ee buulka kula jiray inuu mid mid u soo tuuro shimbirkan ukuntii uu ku jira ayaa markii horeba ka duwanaa kuwa kale oo markii uu ukunta ay dilaacdo toban saac kadib wuxuu ku dadaalaa inuu halhal u tuuro ukumihii kale
ama xitaa markay ukuntaasi dilaacdana oo shimbir kale uu ka soo baxo wuxuu ku dadaalaa in shimbirkaasi uu ka tuuro buulkii isagoo adeegsanaya garbihiisa iyo dhabarkiisa dambe. waxaase cajiib ah oo wax waliba ka daran in shimbirkaasi yar uusan waxba arkin marka uu ficilkaasi samaynayo. hooyadii dhashana waxay inta badan ku kaalmaysaa in uu ka taqalluso ukumaha kale ama dhasheedii kale, inta badan iyada ayaa ku kaalmaysa turista ukumahaasi. dadka aqoontu leh hadda ayaa sheega in shimbirkan guguulaha wuxuu sidaasi u samaynayay ay tahay inuu ka cabsi qabo in hooyadii raashinka ay u keenta ay la gaari weyso kuwa kale, islamarkaana isaga keliya aysan ka badnayn. wuxuu markaasi qaadaa tilaabo ah in walaalihii uu ka taqalluso si uu keligiisa u noolaado, waana sababta ay hadda nuucaanay u badnayn maadaama ay yihiin bulsho iyaga isdabar gooya cabsi ay ka qabaan waxay cunaan darteed. waxaaba intaasi iga daran sida shimbirkaas yar uu isku dhuguugayo oo uu dadaal ugu jiro sidii uu dhammaan ukumaha kale ugu tuuri lahaa buulka isaga oo saacado uun dhalan, bal ka waran xaasidnimada intaas la eg. bini aadamse maxaad u malayn kartaa haddii xayawaanka uu sidaasi u fikirayo? laakiin marnaba ha la yaabin, maadaama hadda xamaaratada, cayayaanka iyo duurjoogta kaleba ay u nool yihiin sida bini aadamka oo kale, waa kuwo isqiyaama, isdhaca, been isku sheega oo wax walba bini aadamku uu sameeya iyo iyagana sameeyaan xumaan iyo samaanba leh. intaasi waxay nooga dhan barnaamijkeena oo aan kaga sheekeynayna nolosha qaar ka mid a duurjoogta ama hadda. waa anigoo xasan cusmaan, waxaan idin leeyahay waa inoo kulan dambe oo barnaamijkan mid la mid a insha allah.